جاليدة دولة ديغانكا الصومالية دي ايتوبيا يا مانتا وحي هادي مشارفتكم مع موسين عبدكين الشيخ موسى ولو يقان قلب دقح كل كان قد ده ها وحاكو سو قيب قلي مسؤولين يوضي الدقمت وحاو غورين هالكاسي كهالي عبد الفتاح نور أشكر وزير دولة وزارة دور فافين جماعة في مرشان هذا اللي كما تحلين لنا يكونها ستين سنوينتا في عنا رسم السن هذه هذا اللي كما ستين وين تحلين وحاوي وين سكت ومحكمون وبلغت إلهي هذا المسؤول شكرا نحري waxaan jeclahay inaan si kooban marxaladii iyo siyaasadda maanta aynu marayno iyo tijaaha aan qaadanay inaan carabka mariyo marka koobaad walaalayaal waxay ogtihiin duruufta aadkayd aynu soo marnay dhibaato badan runtii dadka gaarsiisay kala qaybintii iyo qiyamkii ummad oo runtii dhulka ku dhacay oo lumay arrimahaas ayaa kala qaybsanaantii inta badan wixii dhacay waa la wada xusuusan yahay waxaan markaa hadda qaadanay oo qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda aynu qaadanay uu yahay oon rabo inaan waddada ku socdo iyo wixii lagu gaari lahaa midnaba iyo qiyam ummadeed oo dib loo soo dhaso sidii saaxiibadaydii hore ay sheegeen markii aynu aragnay isbeddelkan xaaladan maanta taagan ee geeskan afrika iyo mundaqadaba isbeddelkan weyn ku samaysay gaar ahaana ka dhalatay dowladdii itoobiya oo runtii aynu wada garanayna saameyn weynu ku lahayd ummadda soomaaliyeed maamuladeeda iyo dowladeeda dhexe iyo shaqsiyaad meel walba saameyn aada iyo aada u dhib badanna ku lahayd isbeddelkii ka yimid iyo kacdoonkii shacbiga shacbigu ay sameeyeen ee najaxay runtii wuxuu ahaa isbeddel la soo dhaweyn karo aada iyo aadna boositif ah oo dadka ka saaray walwal tiro badan iyo argagixii badnaa ka saaray markaynu aragnay qorshayaasha maanta socda waxaynu aragnay fursad muhiima oo lagu soo celin kara rajadii dadkeenna mar labaad loo soo aasaaskii ummadda oo inaga lumay dibi loo soo dhisi karay ayaa u muuqatay waxaynu qaadanay kow wa haddii siyaasadda iyo maanta qorshaha aynu qaadanay saaxiibadii ugu horreeyeen ay ka hadlayeen si lagu gaadhaa midnimo si lagu dhisaa ummad walaalo oo arqabkeedii iyo isku xidhnaanteedii iyo kalsoonideedii loo soo celiyaa waxaynu qaadanay qodobkaas waa qodobka koowaad muddadii dheer ee dagaalkii aynu ku soo jirnay ee dhowr labaatanka sanaha ee ku jabtay shacabigeennu ee ku lagu kala qaybiyey ummaddeenna kadibna iyada la isku jabiyey kow qodobka koowaad waxaynu qaadanay in aynu horta wixii dhacay oo hore oo dhan waa la xusuusnaan karaa laakiin ficiliyan inaan hawsha ay lowno horeyna in loo socdo in laysna wada cafiyo qodobka koowaad aan qaadanay waa kaa weyn urur ahaan overlef waha ururkii dagaalamahay ee magaciisa dadka lagu leynahayay ee dhibaatada badan u gaadhay kuwa halkan joogana ay qax ugu yimaadeen meeshan kuwa badan oo naafa ah iyo kuwa indhabeele iyo gablan dadkoodii la leeyayna way fadhiyeen laasim waa shaki kuma jiro kuwo waxaa fadhiya agoomihii iyo rajooyinkiibaa fadhiya waa waxaanuu kulul runtii haddii laga sheekeeyo laakiin qiimaha aan maanta ku bedelanay in aan waxaasoo dhan ilownay ma aha damiir xumo cabdikiniin sheekh muuse qalbi iyo dhagax ayaa buusaso dhowr cisho ku sugnaan doonaa sida uu sheegay waxaan u sii gudbi doonaa qaar ka mid a gobollada dalka xamse kaafi axmed sab t v buusaso